waxaa magaalada jigjiga lagu xusay maalinta calanka dalka Ethiopia markii 13aad waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar qaar ka mid ah golihiisa wasiirada xildhibaanada deegaanka odayaal dhaqameed iyo ciidanka xoogga dalka inta ay munaasabadan socotay ayay kooxda fanka soo bandhigeen heesa ka turjumaya muhiimada calanka ugu horeyntii munaasabadan waxaa furay afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida mudane Malo Ibrahim oo sheegay muhiimada calanka ay u leedahay shucuubta dalka Ethiopia waxa farxadii ah maanta oo taariikhdu ay tahay 2023 wadan waliba wuxuu leeyahay astaan u gaar ah anagana waxaan maanta aan xuseynaa astaantii gaarka noo ahayd dal ahaan iyo deegaan ahaanba sida ku taalla qodobka afraad ee dastuurka jamhuuriyadda waxaan u taagannahay in maanta aan xusno munaasabadda culayska badan ee astaanta qarankeena cagaarku wuxuu u taagan yahay barwaaqada iyo horumar waara dhinacyo badan leh waa sida hadda macnaha ay isoo caddeeyeen fanaaniinteenna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uuna xusay in xuskani uu ka duwan yahay xusaskii hore waxa uuna carabka ku adkeeyey in laga midoobo doonista xuquuqda shacabka Soomaalida kaga maqan dowladda dhexe xuska maanta calanka wuxuu yimid xilli deegaanka ay ka dhaqan gashay xorriyadu qowm aad u ballaaran oo heer qaran iyo heer caalami haddii loo eego dadku ay ka mahad kacayaan walow qiimaha xorriyadu ay leedahay marka la haysto aanaad loo garanin oo bini aadamku maalinba waxa ka maqan ay xoog ku leedahay haddana xilli xorriyaddaasi ay jirto xerri nabadgelyo ballaaran ay jirto dowlo haddana ay jiraan waxyaala yaro in la saxa u baahan oo isku dhacya iyo magaalooyinka u baahan in la adkeeyo amnigooda iyo howlo yaro ay jiraan haddii calankaasu yahay calan dadka lagu gumaadayo lagu dilayo lagu baabiinayo maradiisu inuu noocaadu aad jeceshahay tahay kama dhigayso calankaagi haddii calankaasu yahay calan ammaan iyo nabadgelyo iyo horumar ku siinayana waa calan adigu ku matalaya marka hadda ka hor haddii aan laga been sheegin taariikhdeena shacabka deegaanka Soomaaliyeed xanuuno fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa lagu soo marinayay calamadii dalka ka jiray waxaa la yaab leh in maamuladaas dadkii taageeray qaarkood weli lagu eedeeyay inay dalka kala jarayaan doontooda ay noqoto annaga waxaan u leeyahay soomaalidu way go'aysaa deegaan baa laga hadlay deegaankaas baa la yidhi inaad dalka kala jartaan maaha jawaabtoodu waxay noqotay gaar ahaan dadka agdhawaa fikirkoodu in farta lagu soo fiqo soomaalida iyada waxaan halkan uga sheegaynaa in 72 sano in ka badan shacabka soomaaliya lagu xansuuqay magacyo aan jirin argagixiso way goosanayaan toobiye ma ogola waxyaala fara badan noocaas wixii waxaa sameynayay maanta markii ay caddaatay kaalinta soomaalida ay kuga jirto midnimada dalka nabadgelyada dalka wada noolaanshaha inay yihiin shacab xadaari ah shacab lagu dhex noolaan karo ugu dambeyntii waxaa si wada jira calanka qaranka Ethiopia iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida u wada saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ismaaciil Yaasiin Star TV Jigjiga.